xildhibaan daahir aamiin jesow oo si adag uga hadlay kiiska wariye cabdalla muumin ayaa sheegay in wakiilkooda ay ku dhegan yihiin rag ee isku ehel ahaa sidaa uu hadalkiisa u dhigay xildhibaan jesow ayaa carabka ku adkeeyey in wariye cabdalla muumin uu u afduuban yahay afar wiil oo walaalo ahaa islamarkaana u yaqaano cidda dishay haddii ay dhibaato soo gaarto cabdalla haddii dhereg uo u dhinto cidda dishay waan aqaan afar wiil oo walaalo ah ayuu a u afduuban yahay ninkaas raggaas waxay aaminsan yihiin inay yihiin milkiliyaasha dowladda ayuu yiri xildhibaan daahir jesow xildhibaanka ayaa sheegay in gudoomiyihii horay uu u xukumay wariye cabdalla muumin oo xafiiskiisa ugu tegay islamarkaana uu weydiiyey cidda sii daysay cabdalla oo markii hore lagu xukumay xabsi waxaan weydiiyey guddoomiyaha wiilkan markaa Marka, xukuntay xabsi ayuu usoo diyaargaroobay ee yaa soo dacyay wuxuu igu yidrhi ma ogi cid sii daystay cida hadda soo xirtay ayaan dhahay ma ogi ayuu igu jawaabay yaa soo dacweeyey ayaan dhahay ma ogi ayuu igu yidrhi ayuu yiri xildhibaan jesow intaas kadib wuxauu sheegay in maxkamadda racfaanka u tegay isla markaana loo sheegay in cid racfaan ka qaadatay kiiskaas aysan u imaan maxkamadani